kadib waxaa sharaf yahay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Hortiinana aan u imaado in aan uga arrinsanno xaaladda abaarta ba'an ee dalkeenna ka jirta iyo sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna tabaalaysan. Mudanyaalii marwooyin, dalka waxaa ka jirta abaar aad u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Malaayiin ka mid ah shacabkeenna ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran, guud ahaan gobollada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayay. Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato. Mudanyaalii marwooyin, bishii November ee sanadkii la soo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay. Tan iyo xilligaas ma muuqato in ay xaaladdu ka soo raynayso. Taas beddelkeedu abaartii waa ay ka sii daraysaa, waxa ayna saamaysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeenna ah. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayo dadkeenna tabaalaysan. Waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaallada lagu caawinayo dadkeenna Soomaaliyeed. Golaha xukuumaddu waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii u gooyeen gurmadka abaaraha. Caalamkana waxaan u dirnay baaq iyo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inuu ugu mahadceliyo dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah iyo hay-adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii, kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeenna abaarta wajahaya. Hase yeeshee, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Waa inaan isku tashannaa. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo ballanqaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaaggaas uu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista, deeqsinimada iyo damqashada. Marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato, waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani isha ku hayaan, balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna. Sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedinno xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso. Waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarucaad ah oo qof walba ku deeqiyo waxa uu awoodo, ilaahayna uga baryayno inuu beddelkiisa u siiyo. Dunida waxay na caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, abaartana noogu beddelo aaran iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin, shirkan wuu inoo furan yahay. Waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha